saraakiisha hay-adda dambi baarista d c i ee dalka kenya ayaa maanta shaaca ka qaaday inay horumar ka gaareen baaritaanka kiis dil waxooshnimo ah oo loo geystay haweenay soomaali ah oo la waayey bartamihii bishii hore oktoobar taasoo markii dambe jirkeeda oo la jarjaray laga helay qaburaha langaata ee magaalada nairobi waxaa dilka naxdinta leh lagu helay inuu da da ka dambeeyey eedeesana haashim degane muxamed oo ah eedeesanaha ugu weyn ee loo haysto dilkii saddexda haweenka soomaalida ahaa oo koob-iyo labaatankii oktoobar laga afduubtay xaafada islii kadibna jirkooda la jarjaray oo meedadkooda lagu daadiyey qaybo ka mida magaalada isla haashim degana ayuu lugaha la soo galay kiiska kale oo ah mid ka naxdin badan kuwii hore qoraal ay soo saartay hay-ada dambi baarista kenya ayaa lagu sheegay in cadeymaha horudhaca ah ee laga helay muuqaalada c c t v -ga ee laga soo duubay meelo kala duwan oo ku yaala magaalada nairobi ay muujinayaan inuu eedeysanaha la socday haweeneyda lagu magacaabo deeqo cabdinuur qorone oo la waayay afki bishii oktoobar muuqaalada la helay waxaa kamid ah deeqo cabdinuur oo wax ka iibsanaysaa moolka kubi maarti sagallabaatankii oktoobar xilligaas oo uu la socday eedeesana haashim degane kadib waxaa dabagalka booliiska lagu ogaaday inay haweeneydani gashay guri dabaq ah oo eedeesanaha waqhti kula qaadatay koysodonki bishii oktoobar waxay kaamirooyinku qabteen eedeesana haashim degane oo ka baxaya guriga ay wada joogeen dhibbana deeqa cabdinuur isaga oo sida laba bacoo waaweyn waxaana hadda la rumeysan yahay in bacahaasi ay ku jireen haraaga qaybo ka mid ah jirkii haweeneydan oo la jarjaray kuwaa oo markii dambe laga helay xabaalaha langaata dambi baarayaasha boliiska kenya ayaa sheegay in markii uu guriga ka baxay eedeysanaha uu milkiilaha guriga deg deg u nadiifiyey rinji cusubna mariyey qolkii falku ka dhacay si loo qariyo cadeymaha dembiga milkiilaha guriga ayaa baxsaday oo ilaa iy iminka dhuumasho ku jira booliiska ayaa hadda baaraya lafaha laga helay qabuuraha langata oo la filayo inay noqdaan qaybihii ka haray jirka deeqo cabdinuur qorone oo ah haweenayda la waayey frk oktoobar eedeesana haashim degene waxaa hore loogu helay inuu ahaa ninkii afduubtay tacadiga u geystay haddana miidadkooda goobo kala duwan ku daadiyey saddex haween ah oo kala ah waris daa-uud gabadheeda aamine cabdirashiid iyo nusaybe daahir oo habaryar u ahayd wuxuuna u muuqdaa inuu yahay dilaa weyn oo arxan daran nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo caalamka oo dhan sabiskaraab dheh furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela warar xaqiiqa